barasaabka gobolka saraar mudane axmed maxamed xaashi iyo maayirka degmada oog ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalin jabisay madaariska alfurqaan oo ku yaala gudaha degmada oog kuwaasoo xifdiyey qur-aanka kariimka iyo culumta kaleem diiniga munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo gaasimay ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha madarisada alfurqaan iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi iyagoo ka xog warramay marxaladii kala duwanaa oo soo maray madaariskan malcamada madarasatu lfurqaan waxaa la furay 2018 bishii tobnaad baa la furay. Intaa way soo shaqaynaysay 8 dafcadood ayaa ka baxday. Arda maaragtay tiradeeda ay gaarayso 142 quraanku way ka dhammaysay markii la isku soo koobo. Ardadana alxamdulilah rag fara badan oo macalimiina ayaa ka mid a, rag fara badan oo jaamacda dhigta ayaa ka mid a, in fara badan aniyo macalin kale ayaa markii hore kusoo dadaalnay macalin cali la yidhaahdo. ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu xamdinaynaa dadka reer oog sharafta badan oo maaragtay ahlu karamkana maaragtay way nala dadaaleen. waalidiinta ilaahay anaga subxaanahu watacaala waan ugu garab galay magaalo kasta ama ummad kasta waxaa laga eegaa jiilka soo koraya ayaa laga eegaa runtii marka oog waxaad moodaa ama ay u muuqataa waqtiyadan soo socda iska daa degmooyina inay gobollo ka hormari doonto sida muuqata runtii maalinta labaad iyadoo 150 ee maxay haytay xafladdan fadhido oo ay qalin jabisay ilaahay ila kumiyana wuu mahadnaqaya. Intaas waa Sheekh Xasan. Ilaahay waxaan uga barayaa Sheekh Xasan inuu miisaanka xasanaadda u geliyo aakhira iyo adduunba u liibaano. Idinkana waa intaa. Waalidkana waxa weeyaan ma idaan khasaaroobina, ilaahay haydinka abaalmariyo. Halkaa khayrka iyo waxaa aynu isu keenay barakaa rag baa ka shaqeeyey, waa tiro yaraayeen ardayda, waa 2-3 macalin. Inamada markay mare waan farxay, mare waan ooyey, mar waa farxayo sida ay qur-aanka u akhriyeen iyo sida wax loo baray iyo waxa lagu shubay iyo waxay barteen, jirkayga waa farxo, waa farxay. Mare waan ooyey, waxaan la ooyey kuwii kuwa la mid ahaa ee ciilaf weyn ee lota ahaa waxay ku sugan yihiin maanta. Markaan xusuustayna wallaahi waan ooyey, farxaddii oohin baa iga dambaysay. Mahadnaqa labaadna waxaan u mahadnaqayaa macalin Xasan iyo macalimiintiisa kale ee soo saaray wanaaggan aynu isugu nimi ubadkan quruxda leh ee dhammeeyey qur-aankii kariimka ahaa iyo kutubtii kale culunta diiniga ahaydba. Ilaahay xasanaadkiisa fi aakhiraba haydan siiyo. Reer oog hadda waxaa mar waxaaba igu soo dhacday oog dee sidan ay wax u soo bandhigeen iyo dhallinyaradan iyo waxbarashadan iyo aqoontan dee gobolladii waaweynaha iyo barxaha iyo baabaad mooddaa inay kama horreeyaan oo kuwa barco markay xafladaan noogu yeedhaan dee sidanba waxma soo bandhigaan. Markaa waxaaba igu soo dhacday waa meeshii barcoma ka soo guurtaayo reerkaba oog ma keentaa iya taasaaba igu soo dhacday. Reer oogow nicmaa haysataane alla haydii siyaadiye tacabuyda ku leeyahay ciddiina ku soo tacabtay oo dhan la tacabayda ku leedahay. Dhallinyarada waxaa leeyahay dadaala kuwa kale ee aan waxba baran inagu tusaale u noqda. ugu dambeyntiina barasaabka gobolka saraar axmed maxamed xaashi iyo maayirka degmada oog cabdinaasir afrikaani oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta madarisadani sidii bucnayd ugu soo dhabar adeegeen isla markaasina aqoontooda ugu hureen siday u soo saari lahaayeen arday tayeysan kuwaasoo ka dhisan dhinacyada culunta diiniga ah. sida runtii waxaan uga markhaati kacayaa
وأنا مهد علينا يا علماء حفلة السوق بنقاب السي وشيخ حسن هجامين أيوه علي يا شيخ يعني حسن وحوي وحي صوبان دقين جيل يوجي وانا اكسان ومانتا تقمده وكدح مغضا وحانو قمر خاتي كاعينا انتا غف اي بغول اي انتا اصا اي غرانك وذا غالين شبي وحوي ورقا وذا تشوغا اي ملعام ذا هدقا اي وحوي غار هرقيس كييمي اي غار حالكا كوهايستا السلام يا نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aan xafladan qiimaha badan leh aan maanta ka soo qayb galay runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo sababtoo ah wali maan ku arag runtii aan gobolka joogay inta in leeg oo markaliya qalin jabisa oo cilmiga soo kala la baray maanta ayay koobi tahay waxaan u hambalyeynayaa arurta wax la baray waxaan u duceynayaa waxaan leeyahay ilaahay kuwii idinku anfaca oo dalkiina anfaca oo dadkooda anfaca ilaahay ha idin ka dhigo macallimiinta waxbartay ee ku soo tabacday sheekh xasan gugaaminayo iyo inta la socotaba iyagana waxa leeyahay ashar iyo xasanaad ilaahay ha idin ka siiyo ugu dambeyntana waxa halkaas shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii kala duwanayd ee ka qalin jabisay madaariskaasi alfurqaan jaamac boodacade warbaahinta qaranka somaliland aynaba alfurqaan